gudoomiyaha gobolka Togreer Maxamed Cabdullaahi Ibraahim Nafaqo ayaa kulankii toddobaadlaha ee mas'uuliyiinta laamaha dawladda la qaatay sidooyaasha kala duwan ee wasaaradaha ka hawlgala gobolka Togreer waxana kulankaasi lagu nafaqay isla markaana lagaga hadlay xakamaynta xanuunka COVID-19 xaaladda nabadgelyo ee magaalada Burco iyo sidoo kale maamulka dejinta mashruucyada ka socota magaalada Burco iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Togreer ugu horeyn waxa kulankaasi ka hadlay sidooha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Togreer Siciid Salaban Nuur waxaana uu ka warbixiyay jandiyasha lagaga hadlay kulankaasi waxa lagaga hadlaa sidii loo dirdirgelin lahaa hawlaha shaqo ee ka jira gobolka isla markaasna mas'uuliyiinta dawladdu ay u gudan lahaayeen guud ahaan ba waajibaadka qaran ee saaran maanta shirkan ujeedadiisa ama nuxurkiisa guud u daaranaa in guud ahaan ba meel lagu soo wada jeesto nabadgelyada iyo amniga oo ah muhiimadda koobaad ama qodobka lafdhabarta oo ah guud ahaan ba dalkeena Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku soo caanamaalay sidii loo adkeyn lahaa isla markaana hareeraha la isaga taagi lahaa bulshaduna ay qof kastaaba uu dee mas'uul uga noqon lahaa iyo guud ahaan mas'uuliyiintu qodobka labaadna waa xanuunka COVID-19 oo muddooyinka ugu dambeeyay ka jiray ama ku soo noqday dalkeena dad badanna u dhinteen kuwa kalena ay u xanuunsanayaan sidii looga diyaar garoobi lahaa ama madda wacyigelintiisa ama maxay heeto defejignaantiisa si toosa maxay heeto la isugu wargelin lahaa taasina waa taas Ilaahay naga haye inta u bugtana maxay heeto Allaah ka kor qaado caafimaad ugu bedelo inta u dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto qodobka saddexaadna waxa weeyaan sidii uu magaranaysay shaqada loo dirdirgelin lahaa isla markaasna laysugu xidnaan lahaa gudoomiyaha gobolka Togreer Maxamed Cabdullaahi Ibraahim Nafaqo ayaa dhankiisa isaguna sharaxaad dheer iyo ka bixiyay qorshayaasha kala duwan ee lagu soo bandhigay isla markaana lagu lafaguray shirkan isuduwayaasha saddex qodob oo boo shirkan maanta daaranaa waana shirkii asbuuclaha ahaa ee maalin walba isuduwayaasha iyo gobol maamulka gobolka ay isku xog wareystaan wixii maxay tahay marba jira la soo maxay tahay soo kordha qodobka waad waxa weeye xanuunkan ina afeeyay maxay tahay caalamka meel walba runtii ka jira sideen isaga kaashan lahayn wacyigelintana uga qayb qaadan lahayn xafiisyadeena iyo shaqaalaheena inuu uga bilaabi lahayn iyo meel kasta ay bulshadu ay joogto ay isugu timaado qodobka labaad amniga oo shay kasta lafdhabar runtii uu ah oo amni haduuna jirin wax kale ayna soconayn iyadana inaan ka wada shaqeyno oo la adkeeyo oo qof walba meesha uu joogay mas'uuliyadda nabadgelyada uu ku ilaaliyo bulshadana ku wacyigeliyo qodobka saddexaad oo ah in isuduwayaasha group ama gudiyo maxay tahay aan u sameynay gudiyadaas oo ka shaqeyn doona sida ay isugu shaqada yihiin ay isugu dhow yihiin wasaaraduhu haddii Ilaahay idmo taas waan uga jeedin dardargelinta shaqada qaranka iyo gobolka maxay tahay bulshada gobolka Togdheer aan u hayno aad iyo aad u mahadsantihiin Khaliil Barra Uran warbaahinta qaranka Soomaaliland Burco.